madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa maanta magaalada Garoway ka daahfuray barnaamijka iskaashiga caalamiga ee waxbarashada Puntland. Madashan ayaa waxaa ka qaybgalay xubno ka mid ah golaha wasiirada Puntland, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa ka warbixiyay marxaladii uu soo maray barnaamijkani. Barnaamijkan maanta aan halkan ku aragno Global Education Partnership wuxuu soo bilowday 2013-2016. Qoondadii koowaad ee lagu deeqay dowladda Puntland waxay ahayd 2.1 million, waxaana uu markaa ka shaqaynaya hal barnaamij oo ka caawinaya dowladda Puntland. Wuxuu ka caawinaya 930 macalin inuu ka bixiyo mushaarka kabka ah ee iskuulada dugsiyada hoose ee Puntland. Qoondada dhaqaale ee labaad ee wejigii labaad waxay bilaabatay 2017-2020, waxa uu Puntland loogu deeqay 5.8 million, kaas oo markaa laga qabanayay hawlahan soo socda: tababarka macalimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe, 156 layli macalin oo cusub oo lagu soo biiriyey, 180 maamule dugsi hoose oo dib loogu tababaray habkii u maamuli lahaa iskuulada, 975 macalin oo shaqada ku jira oo lagu tababaray shaqadooda iyo sida ay u gudan lahaayeen macalimiinta waajibnimadooda. Wuxuu kaloo qoondo waxbarasho ka bixinayay isugu jirta dhaqaalaha iskuulka iyo agabka iyo dharka 2,650 arday. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda Puntland, wasiirka arrimaha haweenka, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, kuwaasi oo ku dheeraaday barnaamijkan. Magacan ay dowladdu ka leedahay waxbarashada oo runtii qoondo loogu talagalay wixii karaankeyga in waxbarashada lagu horumariyo, taasoo ay adduunkuna u taageera yana ay ku darsanayaan annana aasaas noo ah marka laga soo tago amniga. Qorshaha labaad ama priority-ga labaad ee dowladda uu yahay waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo wixii adeega in laga shaqeeyo. Early childhood education waa u baahanahay development oo inaanu xagaanooyinkii iyo kordhinno geeda. Waxaan u baahanahay inaynu caruurtii iyo ardaydii yaryarayd aynu u soo tarbiyeyno ama ku barbaarino inay maaragtay aynu gacanta ku qabano. Shaqaalaha wasaaradda waxbarashada oo intii aan hadda aan wada shaqaynaynay, runtii aniga niyadeyda farxad gaara ku beeray sida ay shaqada diyaarka ugu yihiin. Marka waxaa la rabaa in ay Soomaaliya inteeda kalena ay wax ka bartaan wasaaradda waxbarashada ee Puntland, hadday dhanka siyaasadda tahay, hadday heerarka tahay standards wax la yiraahdo, iyo hadday tahay dhinaca horumarka laga gaaray dhinaca waxbarashada. Marka inaga waxaa laynaka raba waxa weeye wixii iskaashi ku salaysan aqoonta iyo isweydaarsigeeda, waxaynu ognahay hadda maano keliya waxbarashada laakiin wasaaradaha Puntland oo dhan. Arrintaasna waa waxaynu u taaganahay wax weye inaynu Puntland ilaalino Soomaaliyana wax ka dhisa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa isna wuxuu bogaadiyay wasaaradda waxbarashada, waxaanu yidhi waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda dadaalka ay muujisay, waxaan u mahadcelinayaa hay-adaha kala shaqeeya runtii oo ay UNICEF ugu horeyso iyo intii kale ee mashruuca iskaashiga ka kaashaday ka qayb galay, sida ay u maamuleen COVID-19 wasaaradda waxbarashada iyo Puntland. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, waxaana rajaynayaa inay sidaas sii wadaan. Xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa inay in dheeraada ku eegto wasaaradda waxbarashada iyo qoondooyinkeeda ay xilwan iska saarto. Waa Cabdirasaaq Kronto, telefishinka caalamiga ee Saab.